الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركلة أرضي كسود هذا ما دين بيولوجيا فصل كفون فور جابتر كين سدحات Introduction to Biotechnology عشر كين كواد وحن طبعا كبران دونا هدو أي بعيد مو كونتكس كان صوص هذا وحن كبران دونا كو Biotechnology مر لواد introduction كسابسن biotechnology سيدو كلا وحينو كبران دونا history of biotechnology تاريخ ده biotechnology وحانا كلا كبران دونا هدو إلا إرادو fermentation خميرينتا وحينو كبران دونا سيدو كلا application of biotechnology وقدام بين وحينو كبران دونا وحانو كسو قبقبينينا exercise وايهي marka uu cashirkaani dhamaado kadib ardayga laanarka bartuhu wuxuu awood u yeelanayaa in uu qeexi karo ama sharaxi karo ereyga biotechnology sidoo kale uu ka garan karo taariikhda ay soo martay isbeddelada ku soo dhacay biotechnologyga laga soo bilaabo xilliga traditionalka ilaa xilligana joogno ee modern biotechnologyga la isticmaalayo sidoo kale wuxuu u yeelan doonaa inuu ogaado hababka application iska lagu dabaqo biotechnology-ga sida sameynta rootiga, cheese-ka iyo caanaha fadhiya ee loo yaqaan yogurt waa yahay. Haddaynu bilaawno cashirkeena koowaad waa horudhac ku saabsan biotechnology-ga. Kelmadda biotechnology waxay noo kooban tahay saddex qaybood sida kaaga muuqato bios oo micnaheedu yahay life iyo techno oo ah tools iyo sidoo kale logos oo ah study. Literal meaning macnaha caadiga ah waxa loo noqonaysa barashada cilmiga barashada tooliska laakiin anagu ma baanin waxaan u baahanahay meaning cilmi ahaan biotechnology muxuu noqonaya erey ahaan bios wuxuu taagantay life techno tools logos study waxa noqonaysa biotechnology aanu baahanahay is the use isticmaalkan isticmaalayno of microorganisms noolayaasha ilmaragtada ah sida bacteriyada iyo funguska to make si loo sameeyo products wax soo saar kaasoo useful faa'iido u leh tahayuma bini'aadamka hadaba biotechnology waxay noqonaysaa in la isticmaalo microorganismska faa'iidada leh ee aan dhibaato lahayn funguska marka leena waa yeast bacteria marka leena lactic acid bacteria waxaynu ka soo saareynaa product faa'iido u leh mankind bini'aadamka maxay uga faa'iideysanayaan for commercial purposes ujeedooyin ganacsi hadda uga faa'iideysan karaan waa yahay haddaynu ku horbaran haddaynu ku bilaabno taariikh ahaan biotechnology-gu erayga the word biotechnology asal ahaan erayasi ma ahan isniyo wax cusub but laakiin humans have used some biotechnology thousands of years ago erigani sax qarnigii 19aad bilowgiisi ayaa la hindisay laakiin biotechnology-gu isticmaalkiisa nolosha bini'aadamka ayay la soo bilaabatay oo ma ahan wax cusub kumanaan sano ka hor ayaa la isticmaalay waxaan fahanay in biotechnology erey ahaan uu cusub yahay laakiin falka biotechnology-ga wuxuu ahaa mid la soo isticmaali jiray sanado badan in past biotechnology-siyaashii hore ee xilliyada hore noolaa waxay isticmaali jireen yeast cell si ay u khamiiriyaan alcoholic drinks-ka ama beer dheh, wine dheh, waxyaabaha khamriga markay rabaan inay soo saaraan waxay adeegsan jireen yeast-ka. Bakteeriyadan waxay u adeegsan jireen markay soo saarayaan cheese, farmaajada, and yogurt iyo caanaha fadhiyo markay adeegsanayaan. Waa yahay. Types of biotechnology. Qaybaha aynu u qaybin doono biotechnology-ga. Waxaan u kala saarnaa saddex green biotechnology oo loo yaqaano agriculture biotechnology. Agriculture biotechnology application iska lagu isticmaalo agro oo ah land iyo culture oo ah cultivating beerasho waa beerista dhirta ama xanaaneynta dhirta sidoo kale waxaan qaadan doonaa tabiskeeda inay ka mid tahay red biotechnology oo ah medical application ka lagu dabaqo daawooyinka sida lagu soo saaro antibiotic production iyo wax la mid ah sidoo kale white biotechnology oo ah industrial biotechnology ee warshadaha isticmaalaan wax soo saarka enzymeska iyo chemicaliska iyo insulin production iyo hormoonada haddaynu ka hormarno aan bilaabno green biotechnology
waxaan u naqaanaa agricultural biotechnology waa is a scientific technique waa hab cilmiyeysan user loo isticmaalo to improve in kor loo qaado la hormariyo plants wax soo saarka dhirta in kor loo qaado qaybta biotechnology-ga qaabilsan ayaa la yiraahdaa agricultural biotechnology hadaba scientists waxa ay isticmaaleen ay hormariyeen habab badan oo ay ku hormarinayaan dalaga tusaale increase inay ziyadeeyaan agricultural productivity wax soo saarka dalag beereedku biotechnology-gan agricultural biotechnology ayaynu adeegsanaa oo saynisyahanadu waxay hormariyeen sidoo kale enhance waxay kor u qaadeen breeders ability to make improvement of crops in beeraleydu kuwa dhirta xanaaneeyo in ay kor u qaadaan ay hormariyaan wax soo dalaga qurxintiisa tusaale haddii galeydu ay sabuulkeeda u yaraa miraha ku yaalla ee galeyduna tiradooda ay yareed waxay awood u yeelanayaan in ay soo saaraan sabuul xajmigiisu dheer yahay mirihiisuna badan yahay taasi waxay hormarinaysaa ay kor u qaadaysaa qiimihiisa hadaba use of biotechnology marka aan ka hadlayno biotechnology techniques markii la hormarinayo in agriculture tusaale waxaan soo qaadanaynaa mar labaad vitamin A deficiency markii uu dhaco oo fitamiinka araga la xiriiro haddii ay dhacdo vitamin A deficiency waxaan naqaanaa fasaladeena dugsiga sare fasal kasta aad ku soo qaadanay nutrition chapter-ka ahaa in deficiency of vitamin A ay keento night blindness inda habeen ama ilmaha yari qofka markuu yaryahay haddii vitamin A deficiency ku dhaco inay u keeni karto inuu araga beelo hadaba marka haddaan laga daaweyn biotechnology maxay soo saartay by agricultural biotechnology inaga ka faa'iideysanayno golden rice ayaa la soo saaray bariiska la yiraahdo oo lagu sameeyay hab genetically ah to produce isaguna wuxuu noo saaraya maadada liya beta carotene waa precursor waxay bilow u tahay oo ay sameysaa vitamin A ayadoo u bedeleyso hadhow this beta carotene waxay ina noqon doontaa vitamin A ayay isugu ka bedeli doontaa waxaana hadaba cunno ay ku jiro golden rice waxay naga caawin doontaa in ay ina siiso vitamin A waxaana uga ofakam uga adkaanaynaa in la anti ku dhici lahayd young age waayahay waxaynu soo galnay white biotechnology ama industrial biotechnology loo yaqaan ayadoo waxay qaabeynayaa design lagu sameynayaa microorganismska bakteeriyada iyo funguska mostly labadaas isticmaalnaa iyagaasan waxaan ka soo saarayna useful substance sheeyaalo faa'iido leh oo muhiim u leh bini'aadamka sida chemicals enzymes iyo hormones ayaa la soo saaraya hadhowna commercially waa la suuq geynaya plastics waxyaabaha plastiga ah ayaa kamid ah waxyaabaha ay white biotechnology ama industrial biotechnology uga faa'iideysano ugu dambeyn red biotechnology-ga la yiraahdo waa midda la xiriirta medicine daawada ereygani waxaa loo isticmaalaa medical process waxaana la qaabeeyaa microorganism-ka ayaan qaabeynayna to make si aan uga dhigno products wax soo saar faa'iido leh uga sameyno such as sida antibiotic oo kalaan soo saarayna sida sawirkeeda kaga muuqdo sawirkaas sida noogu muuqdo daawooyinkaas ayaynu ka soo saarnay red biotechnology hadaba arday faa'iidada ama use-ka loo isticmaalo biotechnology techniques-ka la adeegsado in medicine waxaa kamid ah production of medicines inaynu soo saarno daawooyin and pharmaceutical or pharmaceutical products for treating or diagnosing disorders inaan xaaladaha khalalka ku yimaado si loo ogaado loo daweeyo waxaan adeegsanaa medical biotechnology sidoo kale waxa la qaabeynaya manufacture of antibiotic and vaccines talaalo iyo antibiotics ayaynu kaga faa'iideysanaa engineer of genetic defects waxaa jirta xanuuno lagu dhasho ilmaha oo ka dhashay mutation ka dhacay chromosome-ka ama gene-ka tusaale gene mutation oo kala duudhaa ama chromosome mutation Down syndrome ilmaha qabo defect ayaa ku dhalanayaan taasii waxa la sameynaya gene-ka ayaa laga bedelayaa manipulation habkani waxaan ku baran doonaa genetics-ka qaybta genetic engineering-ka ayaan kaga baran doonaa haduu ila yiraahdo waxa kale loo adeegsadaa forensics qoloyinka dambiyada baaro ayaa loo adeegsadaa forensic science hadaba biotechnology-ga aynu dhahanay saddexdaas qaybood aan u qaybinay hadaan soo koobno waxaan u qaybin karnaa labadan qayb ee waaweyn ee kala ah traditional biotechnology iyo modern biotechnology waayahay
traditional biotechnology hadaan arday wax kaaga sheego waa application iska loo adeegsado waligeedna la soo adeegsan jiray kumanaan sano boqolaal sano ka hor sida yogurt production yogurtigu waa caanaha fadhiyo maalmahan dambe dalkeenu way ku soo bateen waxa la soo saaraa caanaha si fadhiya yogurtiga la yiraahdo protein ayaa ka buuxo wuxuu aad ugu fiican yahay mostly dadka qaado biraha ama jiimka waayo waxa ku jira protein proteinkuna waa naqaanaa waa building blocks waxay dhisayaa jirka ayuu dhisayaa waxaa kaloo ka mid ah cheese cheese waxaynu ku sheegnay farmaajada rootiga lagu cuno sidoo kale waxaa la traditional biotechnology waxay noqon kartaa baking bread dunida rootiga waa la soo duban jiray markii la sameeyay rootiga modern biotechnology iyadoo is often associated with waxay la xiriirtaa production of insulin markii la soo saarayo insulin waayo waxaan soo baranay ashirkeeni kan ka horeeyay in hadii qofka ay ku dhacdo deficiency of insulin ama lack of insulin in uu ku dhacay xanuunka la yiraahdo maxaan dhahnay yes xanuunka la yiraahdo diabetes ayaa ku dhacayo diabetes kaasina waxa uu keenaya in qofka xanuunkaasi halista seriouska uu ku dhaco oo sokorta la soo dejin waayo sida daraadeed marka waxa laga faa'iideysanaa modern biotechnology anaga ka faa'iideysanayno ayaa waxaan soo saarnaa insulin sidoo kale modern biotechnology waxa laga faa'iideystaa antibiotic production kala soo saaray sida penicillin sidoo kale pharmaceuticalska ayaan u adeegsanaa soo saarideeda waxaan fahannay biotechnology-gu guud ahaan markii aan isku darno saddexdi qaybood inaan u kala saari karno laba qaybood oo muhiim ah ogow arday labadan ayaa aad muhiim noogu ah markiina la weydiiyo types of biotechnology waa yahay haddaba qaybta ku xigta waxaan dhahnay waxaan baranaynaa fermentation maxaan sabab u baranaynaa fermentation-ku cashirkeena labaad waxaan baran doonaa applicationiska sida loogu dabaqo biotechnology-ga marka aan sameyn doono rootiga ama cheese-ka waxaan u baahannahay inuu dhaco fermentation haddaba annagoo maskaxdeena dib u celinayno waxaan isweydiinaynaa waa maxay khamiirintu maxay tahay fermentation fermentation is a process waa hab in which kaaso organic substance walxaa asalkoodu yahay organiga slowly broken down si tartiib tartiib ee loo burburinayo by means iyadoo la adeegsanayo of microorganisms noole ilma aragtaa haddaan ku weydiiyo ama lagu weydiiyo waa maxay fermentation waxaa leedahay waa habka lagu burburinayo organic substance si tartiib muddo ayay qaadataa sheegay markuu khamiirayo iyadoo la adeegsanayo microorganism waa yahay soo fiiri halkan waxaan naqaanaa in glucose-ku uu yahay organic haddii ay la falgalo haduu la falgalo microorganism-ka la yihahdo yeastiga waxa uu weliba anaerobic respiration fermentation waxaa laga wadaa anaerobic respiration waxaa laga ilaalinayaa presence of oxygen wuxuu u kala jibinayaa glucose-keena wuxuu noqonayaa ethanol plus carbon dioxide wuxuu noqonayaa markaas ayaan dhaheenaa waxaa dhacay fermentation ethanol plus carbon dioxide waayahay glucose markan kore waa word equation qaacidadu hadal ahaan u qoran tan hoose labaadna waa simple equation glucose ayaa waxaa la falgalay yeast waxaa soo saartay ethanol iyo carbon dioxide haddaba marka reactionka falgalka noocaas u dhacaya markaan shay starage ah oo aan meel gelino oo aan ka ilaalino hawada oo aan ku darno yeast waxaa noo soo baxaya natiijadana noqotay ethanol iyo carbon dioxide habkaasi ayaa la yidhaahdaa fermentation habkaasi ayaa la yidhaahdaa fermentation haddaba ogow fermentation-ku waxay ku dhacdaa inta badan heerkul waxay u baahan tahay 20 ilaa 30 degrees centigrade marka cajiinka la qaso ama burka la rabay in la dubo rootiga guriga muddada waxa qoraxda loo dhigayo wax kale maaha waxaa la raadinayaa heerkul ku habboon suitable temperature weliba waxaa loo baahan yahay in anaerobic condition xaalad laga ilaaliyo absence of oxygen without oxygen haddii ay dhacdo in oxygen uu la falgalo nooma imaanayo barodhagtiga aan raadinayna ee ahaa in uu carbon dioxide soo baxo si khamiirinta ay u dhacday aan ku ogaano haddii ay sidaa dhacdo oxygen ethanolka waxaa la falgalaya oxygena la falgalaya waxaa soo baxayo finiger halkan cunnada aynu ku darsano aynu u baahneen mar annaga waxaan rabnay inay dhacdo khamiirin sababtoo oxygen ayaa la falgalay waxaa soo baxday natiijo aan tii la rabay ahayn waa yahay experimentigaani tijaabadan fermentationka markii la sameynayo yeast ayaan dul istaagaynaa wax yar haddii aynu soo qaadano yeast
aynu ku darno glucose waxaan fahanay waxaan wadanaa glucose solution waxaan ku darnay yeast and put in a one place sidoo kale waxaan fiirinay favorable condition ka ay ku kori karaan ee u baahan yiin diirimaad leh arintaas haday soo imaadaan waxa caadi ah oo la og yahay it will begin to ferment waxa bilaabanayo inay khamiiraan haddaan isku darno yeast oo fiixsada ah iyo glucose waa yahay say ku dhaceysa markii waxay ku dhaceysa yeast breaks down the glucose yeastiga ayaa waxay burburinaysa glucose ka si loo soo saaro energy waxaana dibadda u baxaya colorless gas colorless gas taas ayaan rawnaa markii inaan ogaano in colorless gas kaasi waa carbon dioxide in carbon dioxide uu soo baxana waxa inoo cadeynayo detergent waxa inoo ah calcium hydroxide solution ama lime water oo maxaa dhacaysa ku ogaanaya the lime water changes into colored milk lime water ki no soo baxay ayaa waxaynu ku arkayna in aanu caano isku bedeshay oo lime water quick lime taasi waxay noo cadeynaysa inuu dhacay fermentation maxaa sabab sababtoo ah carbon dioxide ayaa dibadda u baxay waxaana noo cadeynayo calcium hydroxide solution ka ayaa wuxuu noqday colloidi aynu aragna marka in this experiment marka u dhacay tijaabadaani glucose solution was boiled glucose solution ku wala karkarinaya marka koowaad intaana lagu darin yeastiga an oil added on the top tijaabada markaan sameeyno analysis-ka qalabkan aan muujin doono muqaal slide-ka ku xiga aan ku arki doono lakabka corona saliid ayaan ka dhigeyna marka hore inta aynan ku darin yeastigana waan ku leenayna hadaba la soo arday halkaas ayaan waxaan ka weydiin doonaa su'aalo waa inay la socotaa the glucose solution marka la karkari kadibna is then allowed waxa loo ogolaadaa to cool inuu qabo before adding the yeast intaan lagu darin maskaxdaada isticmaal waxaan dhahnay tijaabadan markaan sameeyneyno waana karkarineyna marka koowaad kulayl boil ku sameeyneyna kadibna saliid aan dusha ugu dareyna solution ka kadibna waxa ogolaanayna inuu qabo intaan ku darin yeastiga waa qabojineyna su'aalahaasan ka weydiinay hadhow la soo lab markii aan tagno aan tijaabadan sameeyneyno qalabkaasi baaritaaskani ayaan haysanaa flaskiga iyo test tube-kaasi waxaan dhahnay halkaasi waxay noogu jiray sugar solution waa glucose sugar solution-ka aan sheegayno waa glucose waxaan ku dareynaa yeast why waxaan ognahay yeastigu inuu sameeyo breakdown of glucose inuu burburinayo marka hore su'aasha hadda aan ku weydiiyey dib aan isaga weydiin doonaa jawaabahaynana bixin doonaa korka korna top of the flask-kana waxaan ku shubnay oil layer lakab saliida maxaa dhacay maxaa is leedahay to prevent oxygen inuu soo galin waxaan ka ilaalinaynaa in oxygen uu soo galo waxaan noo sameysmay lime horaan u soo sheegay waxaan dhaanay waxaan noo sameysmay lime water kaas calcium hydroxide kana maxaa midabkiisu noqday cloudy calaw ama milk aan aano taasina waxay noo cadeynaysaa in meesha uu jiro presence of what of carbon dioxide why hadaba glucose solution is boiled markii koowaad aynu tijaabadeena sameeyneynay waxaan dhahnay glucose ka waynu karkarineynaa why sabab to kill natural bacteria markii hore aan soo qaadanayna hawada waxa la socda bacteria natural bacteria aan dileyna mar labaad hadii any presence of oxygen uu jiray ayaan drive off oxygen ka saareyna tijaabada markaan sameeyneynaa koowaad sababtan u karkarinay labo why oil is added on the top of it maxaan oil isku ugu darnay to avoid oxygen to get in it oil lakabka sare ee layerka oo layerka dabcan hadaan mar idin celiyo lakab layerka sare wuxuu naga ilaalinayaa in oxygen u galo why sabab the glucose solution is allowed to cool before adding yeast markii hore maxaan u qaboojinay intaynu ku darin koorna hadaan meeshi karkarsan aynu ku darno yeastiga tijaabadeena yeastiga la rabo inay shaqo noo qabato way dhimanaysa kill the yeast cellka mar rabno markay inuu naga dhinto waxaan u baahanahay inuu sameeyo fermentation ka ugu dambeyn cashirkeenii arday waxaan ku soo gabagabeeyneynaa exercise kan kooban oo ah looga baahan yahay arday kasta inuu kali uga shaqeeyo marka koowaad waxaad qeexdaa biotechnology maxay tahay biotechnology fermentation waxaad qortaa sample equation of fermentation marraba waa equation waxaan u baahanahay inaad ii soo qortid habka sumad ahaan oo u dhacayo isla acta fermentation-ka waxaa sidoo kale inaad taxdaa oo magacowdaa noocyada biotechnology-ga adoo adeegsanayo the two broad categories-ka waaweyn oo ah kuma sheegayo adigaan kaa doonayaa sidoo kale neem waxaa magacowdaa two microorganisms-ka ugu muhiimsan aynu adeegsanno
مركان استعمالنا بايوتكنولوجي أدبو ما سنتين وحيدين رجينيا قول إيه هرمر إيه عافمات غب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.